محكمة الدرجة دكوات دكمة بورتين أي فريق لدوان أو أي لتي كتب وحا يحكم دي لها كور دي سهل حسن محمد ودوان دي الأوغيستي بشير جامع فرح فريق محكمة دا وحا قوب جوك حبنا كل دوان أو ككل السعودية برشيد الرئيد كا سراكيش قيدان كا أو كالسعودية لنا محكمة دا أي إهلا دا لبدا لنا الدعوة دا أي كوضا لحيسي أي حر إلى ليها قود دولة قبريد كبدلان garsoor ka maxkamadda degmada Burtiile ayaa warbaahinta u akhriyay xukunka dilka ah ay riday maxkamadda maxkamaddu markay dhageysatay jawaabta eedaysanaha maxkamaddu markay dhageysatay qiraalka eedaysanuhu oo maxkamadda horteeda ka qirtay in uu dilay marxuum بشار جامع فارح محكمة مركي أرقتي عديمها حفيز كحر إلى لنتو وهر كان محكمة هر تيدا سيدا ورقدي دوع موجنتا إيو ورقدي عدين تردمشادا هبكي او أديك سدي او كدي لي مرحومكا iyo markhaantiyada iyo goob joogayaasha maxkamada horteeda xafiiska xor ilaalintu ay keeneen adeeyay kuwaas oo maxkamada horteeda ka cadeeyay in eedaysanay sahal uu dilay marxuum bishaar jaamac faarax maxkamaddu markay dhageysatay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta oo maxkamadda ka codsaday maxkamaddu markay dhageysatay codsiga eedaysanaha Sahal Xasan Maxamed maxkamaddu markay dhageysatay dhammaan darafyada dhibanayaasha iyo eedaysanayaasha darafyadooda waxa maxkamadda u cadaaday in dambi dhacay eedaysanay Sahal Xasan Maxamed uu yahay kii dambiga galay maxkamaddu iyadoo xukunkeeda ku saleynaysa shariicada Islaamka iyo qawaaniinta waafaqsan ee u degan dalka maxkamaddu waxay ku xukumtay Sahal Xasan Maxamed 16 sano jir ah inaa salaada cawad faarax waxay maxkamaddu ku xukumtay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum bishaar jaamac faarax saas bayna jalsada ku xidhan tahay sikriye cusmaan cabdi zeke soomaali warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggana facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya